sagaalkii bishii shanaad laba kun iyo labiyo labaatan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi golayaasha baarlamaanka wuxuu ka horsheegay khudbad sanadeedkiisii mashruuc Somaliland ka dhigaya maamul goboleed oo ka socda maamul goboleedada dowladda federaalka Soomaaliya oo ah mashruuca baxnaano oo dowladda Soomaaliya ka bilaabmay 2020-kii. Mashruucan lacagta ku baxaysa waa 56 milyan, qorshuhu waa inuu 5 sano socdo, waxaana kala saxeexday Bangiga Adduunka World Bank iyo dowladda federaalka Soomaaliya wasaaradda arrimaha bulshada. Dowladda Soomaaliland 2020-kii Abriil, wasiirka arrimaha dibadda ee hore Mudane Faratoon wuxuu dunida u qoray warqadan isagoo ku sheegaya mashruucaasi inaanu Soomaaliland quseynin maadaama qarannimadeeda gelinayo mugdi oo uu yahay mashruuc maamul goboleedada Soomaaliya laga fulinayo. Maabka mashruucan lagu fulinaya wuxuu inoo aqoonsan yahay maamul goboleedada Soomaaliya ka jira saasuu u wadaya degmooyinkii iyo gobolladii 18-ka hore ee Soomaaliya la odhan jiray. Waana mashruuc khatartiisa iyo halistiisa leh. Soomaaliland wuxuu ka bilaabmay January 2020, lacagtanina maaha lacag ay dowladda Soomaaliland siiso muwaadiniinteeda, waa lacag dowladda Soomaaliya soo marta wasaaradda arrimaha bulshada ee dowladda federaalka. Sidoo madaxweynuhu ku sheegay khudbad sanadeedkiisa ku qoranna, lacagtan waxaa laga dhigay mid miisaaniyadda qaranka Soomaaliland laga maalgeliyo muwaadiniinta, haweenka iyo qoysaska 2,300 ee sariir Soomaaliland waxaa lagu gumaynayaa waa $20 oo soo martay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa hadda xisbiyahan waxaan isweydiinaynaa mashruuca baxnaano ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dahab furtay madaxweyne Farmaajo uu furay ee loogu talagalay kasoo kabashada kofarkii abaaraha. Goorta ay Soomaaliland aqbashay ee u aqoonsatay mashruuc laga fulinayo dowladda madaxa bannaan ee Soomaaliland gudaheeda, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshaduna waa kan isagoo mashruuca qayb ka ah. Dowladdana xisbi ahaan waxaan weydiinaynaa goorta la ogolaaday, goobta lagu ogolaaday, iyo xilliga laga noqday digreetadii 2020-kii Abriil soo baxday ee go'aaminaysay inaanay dowladda Soomaaliland qayb ka ahayn mashruuc laga fulinayo maamul goboleedada Soomaaliya oo soo maray wasaaradda arrimaha bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu mashruucani aanu ahayn mashruuc Soomaaliland si madax bannaan loogu caawinayo dadkeega oo World Bank soo mariyay Soomaaliya. Inaguna sidaanu garanay uu madax bannaanideena wiiqayo, iminkana aanu aaminsanay inuu wiiqayo. Mashruucan waxaa laga fuliyaa 6 degmo oo Soomaaliland ah: Gabiilay, Lugaya, Seyra, Caynaba, Xudun, Taleh. Wadarta guudna waa 2,300 qoys. Lacagta bishii lagu bixiyaana waa $640,000, sanadkiina waa $7,680,000. Waxaanu xisbi ahaan u aragnaa in haweenka Soomaaliland iyo qoysaska lagu gumaynayo lacag $20 oon macno lahayn. Lacagtana soo maraysay dowladda Soomaaliya, ribootkuna toos ugu dhaca dowladda federaalka Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha bulshada. Waxaanaan weydiinaynaa wasaaradda arrimaha bulshada, goorta laga noqday go'aankii wasaaradda arrimaha dibadda ee Faratoon ayaanu weydiinaynaa, iyo xilligeenu ogolaanayba saameynta ugu weyn mashruucan Soomaaliland ku leeyahay waxa weeye: mashruucan wuxuu Soomaaliland u aqoonsan yahay maamul goboleed, go'aamada la qaadanayana wasaaradda arrimaha bulshada ee Soomaaliya qaadata. Waxaanu soo jeedinaynaa madaxweynaha qaranka mashaariicda noocan ah inaan laga fulin dalka, wasaaraduna inaan khudbad sanadeedka ku darin oo aan dalka iyo dadka hortooda laga qiraanin mashruuc inoo aqoonsan maamul goboleed haddaynu nahay qaranka Soomaaliland, oo aan inoo aqoonsanayn dowlad madax bannaan. Gabagabadiina waxaanu soo jeedinaynaa xisbi ahaan ummadda Soomaaliland $20 oo bishii qoys gaadha loo gumayn maayo, qarannimadoodana ciddana kale siisan mayso. Waxaynu ogeyn hore inaynu meel cad uga taagnaan jirnay
mashaariicda aan sida madaxa bannaan Soomaaliland ugu fulayna soo mara dowladda Soomaaliya isbeddel weyn baa muuqda xukuumadduna meelaha dhaqaaluhu ku jiro waxaad moodaa in Britain jiro mashaariicda dalka ka socda maantana dhammaan waa mashaariic aan madax bannaanayn oo dowladda federaalka Soomaaliya si toos ah u saxeexdo inagana dhigaya oo inoo eegaysiinaya in dowladda ka mid nahay maamul goboleedada safeermatiga Soomaaliland qarannimada Soomaaliland iyo midnimadeenana mashaariicda noocani waxay kaga dhacayaan meel weyn waxaanaanu si degdeg ah u soo jeedinaynaa in jawaab cad laga bixiyo mashruuca maabkiisu kaa yahay ee Soomaaliland ka dhigaya maamul goboleedka ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.